qaaradda Afrika waa qaarad hodan ku ah dhanka dalxiiska, waxaana lagu qiyaasaa inay sanad kasta ka soo xarato malaayiin doolar oo xagga dhaqaalaha ah, isla mar ahaantaasina shaqooyin badan laga helo. Waxaa dalka Namibia booqday sanadkii la soo dhaafay dadyow tiro badan, waxaana sanadba sanadka ka dambaysa sii kordhaya dalxiisayaasha booqanaya dalka Namibia, South Africa, Botswana iyo Zimbabwe. Waxaana inta badan halkaasi ka jira beeraha xayawaanaadka iyagu lagu xanaaneeyo xayawaano tiro badan. Wadamada ugu waaweyn ee beeraha dalxiiska leh waxaa ka mid ah waddanka Uganda, Kenya, South Africa, Tanzania, iyadoo ay ku nool yihiin xayawaanada ugu badan isla mar ahaantaasina kaalinta koowaad kaga jirta wadamada ugu xayawaanka badan leh.